madaxweynaha maamulka koonfur galbeed cabdicaasi xasan maxamed laftigareen ayaa maanta dhagaxdhigay xarunta guud ee maktabadda ee dowlad goboleedka koonfur galbeed ee soomaaliya magaalada baydhabo waxaana kasoo qayb galay dhagaxdhigga xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulka koonfur galbeed iyo aqoonyahano ka kala yimid dalalka caalamka si ay uga qayb qaataan horumarinta maamulka koonfur galbeed goobta dhagaxdhigga waxaa ku sugnaa wasiirada maamulka koonfur galbeed wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka iyo wasaaradda warfaafinta maamulka koonfur galbeed iyo wasaaradda diinta iyo qaafta ugu horreyn waxaa goobtaasi ka hadlay hadal kooban kasoo jeediyey ogoonyahanada iyo qaar ka mid a golaha wasiirada maamulka koonfur galbeed iyagoona ugu mahadceliyeen raggii soo abaabulay in maanta laga dhagax dhigo xaruntii maktabadda ee maamulka koonfur galbeed madaxweynaha ku horeeyey ee rofeor kuuso iyo tiim shayeedanka mahadnagaana anoo ka hadalow magaca iskuulada degmada baydhabo baahi badan ouna nahay sati yaa geeka maybuwaa ku bahahayna farxadday darti ee warkaxtama ka dheerada kora insha allahu tacaala hadhowaayana eedana hambawaayana eedanaan ka faraxsanna biidin illaahi tacaala madaxweynaha jazaaka allahu khayr yalena rofesoorka saas oo kale tiim shay gudoomiyaha saas oo kale oo degmada baydhabo usuuna runtii dhinishay ku suuragalli dhammaantiyo hadhowaayana maktabadan caamka eenanin suub yahay mayna rajeeyane haddii uneena bahda walbarashada ini walbadan ku faa'iidi doono biidin illaahi tacaala iyolata maktabadan madinkohoray jira koonfur galbeed soomaaliya gaar ahaan gobolada koonfur galbeed nasiib muallifi degmada baydhabo iyo lakudisan macnaha in ujeedada dukmay iyo walaaya xamba isato guud ahaan qadar madax leenadow weli laysi guuda kamaha nagaane aqoonyahanada reer koonfur galbeed soomaaliya aan gudaha rooga aan banaanka jaraan koobarkusoo kusoo guduudin qorashadii hodii gaadsho iyo hastidayoosho inii maktabadan abaahi doorashada kumaha nagaana meel dowladda kujaana madaxa kahididow walna malka suubii karo inii dadka banaanka jaro reer koonfur galbeed aqoonyahanada ah ee ahaan gudaha roogan iyo investment degriyaan ama waldarsho odhan karaan cabdicaasi xasan maxamed laftigareen ayaa u mahadeliyey dhammaan ciddii soo abaabushay iyo ciddii fikirka ay lahayd in maanta laga dhagax dhigo xarunta guud ee maktabadda ee maamulkaeed ee magaalada baydhabo farxad dhiirigelin gooni ay noo tahay soomaaliya markii ay bubartay dadka dibadaha jiro oo jaaliidaha deegaanay kasoo jeedaan nin kasta deegaankiisa uu kasoo jeeday waxtar fiican buu ka sameeyey dadkii aqoonyahanaha jaaliyeerihii dibadaha joogay yurub ha joogeen maraykan ha joogeen meel kasta ha joogeen annaga ani shaksiyan waddanka kama noqday waa joogay 30 sano hal marna baydhabo kama bixin haddaan ka barxamaan intiba marxaladihii kala duwanaa oo la soo maray oo dhanna kulli goobjooga wixii dadkan soo mareen siyaasada iyo wixii marxalada ama dhiba ama abaara qolaada ama maxay ahayd siyaasado kala duwanaa intaba waa joogay waxay ahaayeen dadka soomaaliyeed runtii aada nagu xumahay dadka ugu gurbatigaay ahaayeen dadka reer koonfur galbeed oo diyaasbaraa rofesor kuuso si gooni aan ugu mahadcelinaynaa ku dayda ha isku mashquulinaa adinka 24 saac haddaa adinka isku mashquushaan oo ciseysataan oo hebel baadgaaliyadda loo diiday iyo hebel looma diibaayo iyo qabiil aad ka fikirtaan inaan annaga waxna tartaan iska dhaafa oo aqoontiina aan ka faa'iidaysana iska dhaafa adinkaana hataa waxna isinkaray mustaqbalkiinaa dhumaa marka waxaan rabnaa midnimadiina ka shaqeeya
qoolkiina sidii aan horey u ballanqaaday maalinkii aan inta imaanayay oo ahayd inaan diyaasbarada soo dhoweyn doonno, aqoontooda ka faa'idaysan doonno, sanad kasta aan shaqo qaban doonno, maxay ahayd ee aan dalka ku soo dhoweyn doonno. Masla Salaam Maxamed, Masla Raage, Warbaahinta Shabeelle, Baydhabo.